Samaynta xilli roobeedka gabagabada u muuqanaya ayaa waxa uu markaasi si gaar ah u taabtay qaar ka mid ah ganacsatada iibiya xoolaha nool iyagoona sidoo kale ka soo guuray goobihii hore ugu iibin jireen xoolaha isla markaana u soo wareegeen dhanka agagaarka madaxtooyada Hirshabeelle oo ay sidoo kale markaasi ka dalbadeen maamulka Hirshabeelle in deegaankaasi dib kaga celiyaan isla markaana dib u habeyn loogu sameeyo goobihii hore ay ku ganacsan jireen. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha iibiya iyagoo ka hadlaya isbeddelada xoolaha ku yimid tan iyo markii ay ku howlgali jireen sayladii hore balse markan ay u soo wareegeen goobo ka duwan goobihii hore ay ku howlgali jireen. Bismillah magacay waa Suud Cali Ismaan. Shaqadaad maxay tahay? Shaqadayda waa dalaal suuqa xoolaha. Timida naafka birimada waxa uu joogaa 17-18 saas u dhexeeya. Sax waa meeqa jir markii dibiga soo kala? Dibiga waxa waaye 8 jir. Sax naafka u birimaysa waaye. Kuwa kala ka jira oo deedina meesha rogay waa 9 marka ka warran hadda suuqa hadda uu jaban yahay maadaama wadanka uu roob kale xiray xoolina waa yaraadeen safarka waa soo geli waayey nooca marka saas waa hadal yiraahdo sabdiga sabdigaani qaalisan yihiin arag maadaama suuqa uu roob yahay gooyeen sabdigaani xoogaa qaalisan yihiin maya ganacsatan hay ani ganacsatada suuqa ganacsatan marka waa la fiican yahay ganacsi waa noo socdaa marka ma dadka keenaa taa mise dadka maya dadka oo macnaha waxaan ahay oo ka ganacsi suuqa ka gata sax haa oo waxa aad dhulu fiisa marka xoolaha amar xamar signal gaar ah hadda la dhigo taa xagga maxaad u soo dhigtay ka xagga ah xagga waxa loogu soo gooyay dhiiqa way rooba ku baahay si fudud al gaar ah meeshan loo yimid markii oo bartamihii sanadkan 2018 ayay ahayd markii dowladda dhexe ee Soomaaliya isla markaana uu hoggaaminayo madaxweynaha haatan talada haya ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ay si hordhac ah ugu guuleysatay in dalalka qaliishka carbeed ay u iibgeyn karaan xoolaha kala duwan ee Soomaalida hase ahaatee waxaa taasi weli aan laga dareemin deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan magaalada Tani Jowhar waxaana ganacsatadu ay muujiyeen in hoos u dhac laga dareemayo bilihii ugu dambeeyey ka ganacsiga xoolaha magaalada Tani Jowhar. Cali Taliye Cabdi, muqaal baahiyaha Saab, magaalada Jowhar.